أنا وأهلي هرح أكون صارحة أهنا وريا مدح بنان بجن إذا يستوكهم يدلتها سودان مرة بغو شكت لي ودى تسيري مدالي نورة بوحة لك ومن السياسة أنا قول لي يا عبد الرساق عمر كيلاني أهنا يدينيهم عمر القبلاتك مدعينها عمر القبلاتك ترى ولا نسيت ترى تسيري سياسين متعلمين تا داشا بيقلوا مرفلو وغران والسلام انتهى مدن عبد الرزاق عمر كسر دول وما سنت الزهرة وحن جانا لنا كويدية ما انت وحا تبع ويره تجمل براوي وحي قلبين كسوق عبين ويره كاف في سوق سارة وقيت محاك تسع تارنتا ورتا عرنتا ويره ما انت تبع قبل كبراوي اما تجمل براوي اما مقالة براوي اما وحن كسوقنا نيروبي inkastoo aan dadkii deegaanka qaar ka mid aan xiriir la sameeyey hase ahaatee ilaa hadda imay sheegin wax khasaara oo dad shacabo oo dadka reerka soo gaaray inkastoo oo warar aan weli aan la xaqiijin karin ama aan caddayn karin oo ah in khasaaro meesha uu ka jiro aan maqlay waxaan intii alla saacadaha soo dhow arrintaas ay u dhacday inaan ogaan doono oon heli doono akhbaar aan dad karir baraw si aad u socoto dhawaanaha waxa ku sugnaa xogaga ciidamada arshada oo haystay xogna ku haystay isagoo degmada dadka degan ee baraw baraw degan maanta waxa dhacay diplomaatkaas bari hadii ay diplomaatkaas oo kale inuu dhacdo waxa waqtiisan horta wax kasta oo loo baahan yahay in laga hortago waa in qorsheheedii la sameeyaa magaaladaasna haysashadeeda nimanka hadda xagtirka ee ku sugan waxaa ka horreeyay marxalado badan oo kala duwan ay soo martay tanna waa midda hadda ugu dambeyso ay dadka shacabka deegaanka ay ku sugan yihiin marka mar haddii aan ka xurayno dhibaatada dadka maamulna aan u samayno ay kala dambeyn hadda waxay ila tahay in dhibaato kasta oo lagu dhibaateyn karo shacabka in si fudud oo wadajira aan uga hortegi karno waxaa jira in dhawaanahan beesha degli mareyska ay ku qabanay safir degmada baydhabo dhawaanina ku qaban doonto si kaydi ku qabanay ka tiisiya waa arkaan shirka baydhabo horta qowmiyad ama qabiil way shir karaan aayahoodan way ka tashan karaan laakiin qofka bini-aadamka ah markuu aayihiisa ka tashanayo aayaha shacabkiisa ama deegaankiisa uu ka tashanayo waa inuu istaraatiijiyada fiiriyo yaa kula degan oo isi su-aalo sidee lagu suuragelin karaa arrintan laisweydiiyo horta arrintan in hadda la sameeyo maxaa keeni karaa marka aniga aragtideyda siyaasadeed ee ku wajahan shirkaas waxaan u arkaa mid caqabad hor leh samayn doono maxaa kamid caqabadaha waxaa kamid a maamulka jubbooyinka loo ansixiyey goortii madaxweynaha ninka ka ah hadda jubbooyinka axmed madoobe shirarka uu waday dagaalka uu kula jiray argagixisada ilaa uu yimaado kismaayo nimankan hadda ku shiray ama qabiiladan ku shiray baydhabo haddii ay gobolada wax ay ku leeyihiin inay la xisaabtamaan ayay aheyd loona baahnaa hadda ninka arrinta loo ansixiyey lixda bilood inuu maamulo jubbooyinka ah kolley arrin lid ku ah oo aan u arko arrin maseer ah oo aan u arko arrin dad kale fargelin kale dad wada loogu danaynayo ayaan u arkaa caqabadaha taasaa kamid a keliya caqabadna kuma ahan maamulka uu madaxweynaha ka yahay axmed madoobe waxay kaloo caqabad ku tahay dowladda federaalka taana waxaan ku caddeynayaa maamulka jubbooyinka markii lagu dhawaaqay dadka ugu horreeyo madaxda siyaasiyiinta soomaaliyeed ugu waaweyn ee diiday waxaa kamid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud prime ministerka haddee sidaan arrintaa ula soconay ayaan haddana waxaan ka warhelnay in madaxweynihiiba uu tegay addis ababa heshiisna ula soo galay qolooyinka jubbooyinka marka haddee taana
waa arrin naga yaabisay sababtoo ah dastuurka qofka ugu horeeya oo laga doonayo inuu macrafta ilaaliyo hadduu dumiyo haddii dadka kale maxay ilaalin karaan su-aasha waxaan weydiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka arrintaa haddii aan ka gudubno deeska degle marafka waxay leeyihin sirka waxa udhamaystudhamaan u dhan qoomiyad degle marafka idinkuna waxaa tihin qoomiyadadka tirsantihiin qoomiyada degle marafka adinka deglahaan arrintaa mad ku kacsantihiin maadaama ay sheegaan in odayaal ka tirsan deesha degle ay ka tirsan yihiin ay shirka ka qayb galeen waxaan arrintaa ka dhihi lahaa kole wixii aniga aan diido adaa ogolaan kara taa mineed waxa weeye maamulka jubbooyinka loo dhisay hadda dad digli mirislaa ku jira qabaa-illada kalaa ku jira kolley dad qabaa-illada aan matalin ama go-aanka asalka ah ee dhaxalgalka ah aan u qaadi karin ayaa tegay siday jubbooyinka u tageenna waxay ugu jiraan shirka oo baydhabo hadda lagu wado maamul baan ugu sameyneynaa la yidhaahdo koonfur galbeed marka labada dhinacba way ku jiraan siyaasa kul kuweydinaya waxay tahay dhawaan waxaa la sameeyey ururiga maamul goboleedka jubbaland state taas waxay dhalisay isqaqabti badan iyo muran badan kadib waxaa la ogolaaday maamulkaas inuu hogaamiyo axmed madoobe inkastoo hore isa maamulku maamulka misi leedahay shirka baydhaba ka soconaya haddii uu asna ku dhawaaqo lixda gobol oo ay ka tirsan yihiin gobolada maxaan jubbaland state hadda maamulka loo sameeyey uu madaxweynahana leh haddii kaas la sameeyo oo laysku qab ma u malaynaysaa in isqaqabti badan meesha ka imaayeen ma u malaynaysaa inay imaan karto waxaan ognahay horta taa waxaan ugu jawaabayaa africa goortii la qaybsaday african partition jabuuti soomaaliya kamid ahayd iyo nfd kenya soomaaliya kamid ahaayeen kala qaybsiga ama qaybinta soomaaliyeed ayaa soo noolaatay sababtoo ah federaala samaysan kartaan ama dowlad federaala tiinaa la yiri umadii dastuur federaala la sameeyey kumana cado dastuurka qaabka iyo qorshaha hal gobol iyo laba gobol iyo intii ka badan ay isku raaci karaan ilaa hadda dowladda umaysan sameyn taa micneedu waxa weeye in maaragtaye dana shisheeye ama siyaasada shisheeye ama deriska ahaadaan jecel kuna faraxsan in soomaaliya u kala googooyaan imaarado yaryar arrin ay uga faa'iideysanayaan waayo somaliland baa la dhisay puntland baa la dhisay jubbaland maqalnay koonfur galbeeda hadda aa la wadaa kuwo kaloo ayagana maamulo ku dhawaaqay idaacadaha kasii daayo way jiraan marka haddee xukun oo qeydiyaa meesha ka socota marka soomaaliya haddaysan arkaynin maaragtaye dhibaatada weyna kusoo foolle oo keliya ay ujeeda hebelba waa loo ogolaaday ama aan dhisto taa mid nabad lagu helaayo ama meel aan ku gaari karno iyo wadajir soomaalinimo ma ahan caqabadana caqabad xun weeye ka daran labaatankii sano dhibaatadii soo dhacday labaatankii sano wixii laisku haystay dadna waxay ku fasireen qabiil dadna waxay ku fasireen xukun hadda maxaa laisku haystaa waay hadda qeybo badanaa laisku haystaa cadow badanaa jiro gudaha iyo dibadda ah marka hadda waxaa laisku qabsan doonaa degmadan annagaa leh reer hebel iyo gobolkeenay ka tirsan tahay iyo annaga haddaan gobolkan degannahay ama degmooyinkan aan nahay gobolkan ma raacinay kana raacnay marka nin walba interesti iyo danihiisa gaarka ah wuxuu ku fuushanayaa xasiloonida guud ayuu ku bedeshay nin walba taa waxaa daliil u ah dadka ku jira maamulkan jubbaland haddana isla heedkoodii dad ka mid a ayaa waxay ku jiraan baydhabo shirka ka socda waxaa ka imaan karana waxaa waaye in dowladda ay ku fashilanto in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan iyo isqabqabsi in reerreer laisku dilo iyadoo laisku qabsan doono gobolkan annagaale iyo kan annagaale iyo ree hebel haddaan nahay halkaas annagaa degno taariikh ula iyo taariikhdii jirtayna waa la daboolay mid cusubaa nin walba suugsaday marka nin walba waxaan la yaabanaa isu u hirgelin lahaa taariikhdiisa cusub uu ku suubsaday danihiisa gaarka ah marka maadaama aad qaybta tihiin lixda gobol oo maamul goboleedka loo sameynayo maxaad ugu baaqaysaa shirka baydhabo shirka baydhabo waxaan ugu baaqayaa
إن سي في عن لو تحدر إيهاد أنا جريت دي لهان ما تعجير سنين وأنو عدينا يا مر البنوان شاقيا دور البنوان كهلايا وضي عاشي ريت دي جيلي سلا الدين تاماشي سوترين وعلى قلبي سي قلب راح لو شاقي سوفتو أه سياسة دعناني وأركو إني قلدان تحي هده دات كاقي دات كامي ده سي أو سحسان الله فهم سين كرا أيضا مر البلاتو سيو دات كان با عدو نغو أه دات كان با لوكين هستي dad kaan anaga waxba nooma ogola waxaas wax soconaya ruwaayadii hore oo la isku dhigi jiray ma soconayso nimanka hore mirifle ruwaayadii digil ay ku sameen jireen hadana inay kula dhaqmaan Soomaali weyn ruwaayad soconaysa ma ahan sababtoo ah anaga yaa la fahamsan hadda diidan